agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Saciid ayaa wuxuu garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ciirgaab ku soo gabagabeeyay ciyaaraha koobka adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda oo in muddo ah ciyaartooda gobolka Sanaag uga soconay magaalada Ciirgaab kaas oo gudoomintay isugu soo hadheen labada kooxood ee Gaashaan iyo Ajax guushuna ay raacday kooxda Gaashaan oo ku badisay 3 gool iyo eber waxaana maalintii shalay tokolkii ciyaartan soo gabagabooday munaasabad koobkan lagu gudoonsiinayo kooxdan guuleysatay oo ka qabsantay garoonka kubadda cagta ee Daalay Stadium Ciirgaab ayna ka soo qayb galeen bare saabkayaanka gobolka Sanaag iyo masuuliyiin kale ugu horeen halkaas waxa ka hadlay gudoomiyihii koobka adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda Maxamed Cabdul Qadir Faarax isduuwa wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed iyo xubno kale waxaan hadalooda ka mid ahaa maanta ciyaartu halkan ku soo gabagabowday ay ku ciyaarayaan labada kooxood ee Gaashaan iyo kooxda Ajax waxa guusha ku raacday Gaashaan oo ku badisay 3 gool iyo eber waxa soo gabagabowday koorkii lagu magacdaray adkeynta nabadda iyo la dagaalanka qabyaaladda aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradu waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha ciyaaraha waxaan u hambalyeynayaa dhammaan sportskii gobolka waxaan u hambalyeynayaa kulligood oo dhan dhalinyarada iyo ciddii ka soo qayb gashay baan u hambalyeynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qoladii koobka ku guuleysatay iyo qoladii laga guuleystay labadaba agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Saciid iyo kusimaha ahna ku xigeenka badhaasab gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa iyagu ugu hadceliyay dhalinyaradan saaxiibtinimada iyo ciyaar wanaagga ay muujiyeen muddadii ciyaaraha soo socdeen iyo waliba sida hufnaanta ay ugu kala guuleysteen koobkan waxa hadaladoodii kale ka mid ahaa koobkii muddada soconayay ee ka qabsamay garoonka Ciirgaab aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta xiritaankiisii waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dhammaan naadiyadii ka qayb galay ay si qiimo leh iyo qadarin leh iyo xishmad leh u ciyaareen runtii akhlaaqnaa waxay muujiyeen hubahaantii aad iyo aad baan u taageerayna koobkaas iyo koob kale waa la qabanayaa waxa dheer jooga oo maanta ruuhaantii naga soo qayb galay agaasimaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha oo nasiib u yeeshay inuu halka koobkan ugu soo xilo aad iyo aad buu mahadsanyahay ruuhaantii walow gobolka iyagu haddeer u baahan yahay garoomadiisa iyo wax badan aan sugayno ugu dambeyntiina kooxda Gaashaan ayaa halkaasi lagu gudoonsiiyay koobkan ay ku guuleysteen halka kooxda Ajax ay laga guuleystay iyagana abaalmarino kale halkaasi lagu gudoonsiiyay dhinaca kale habeenimada xalayta waxa uu tiray Istanbul ee magaalada Ciirgaab waxa sharaf lagu maamusay oo lagu sameeyay abaalmarino kale gudisana lagu gudoonsiiyay dhalinyaradii kooxii ku soo tartamay koobkan muddadii uu soo socday waxana mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay qaarkood iyo isduuha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Saciid hadallo dardaaran dhiirigelin waano iyo mahadnaq bay isugu jiray oo ay halkaas ka yiraahdeen kamid ahaa agaasimay saadad baa warka ka haystay mala reer axmed dhagax baa tawre axmed dhagax iyo sanaagna way iska war hayeen sportska caan baan ku ahayn rag caan ku ah oo aan dhinaca sportska looga soo dhicin baan ahayn waayadii dambe wax naga sii noqdayba waa yara barkacnay laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan soo noqono sidii aan hore u ahaan jiray hambalyo hambalyo guud ahaan anigu waxaan leeyahay dhalinyarada wanka iyo tuuga kala qaadatay waan idin hambalyeynayaa guul baad gaadheen marka xigta waxaan ilaahay madaxda sharafta leh ee daadihinaysay hawshan inay hirgasho waxaan ilaahay idina waan idin hambalyeynayaa guud ahaan shaqadiinni baa qabateen anagoo nagaada waxaanu kala qayb qaadanay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinta ee gobolka Sanaag maadaaba koobkuna oo ahaa koob aad muhiim u ah dhalinta muhiim u ah bulshada muhiim u ah gobolka Sanaagna muhiim u ah dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland muhiim u ah hadalka badin maayo lib aan lahayn baa la siiyay home cable tv waxa laala waxay naga qaabashay ma jirto yalle tuumin hadhow tuba waxa laala siidin ha noqotee waxba nooma keenin waxna naga qaabilin inta tv ga la soo istaagay agaasi maad maqli jirteen riya garoonka daaqa waa run waxba ka jira inamaduna been ma sheegin maalo bariya daaqa awoodaan ku cilinno ma hayno hadduu noo dhisnaan lahaa oo noo xidnaan lahaa tiina ma gasheen laguma kaateen laguma xaareen madda yacni in waxna dayacday qaranka Soomaaliland baan dayacay horta dee hanu la soo dhigan ugulaado waxaanu noqonay gobolkii ugu dambeeyay ee rooga loo dhigay wasiirkeena wuxuu noqday wasiir heer Ciirgaab ah in ciyaalo wuxuu yiri in ciyaal awdalay ama gobolka een saaxilo in ciyaal xaqiiniha ku waayna muusena wuxuu yiri gabiileeyay ha ku waayna muusa madaxweynaha in xaqiini anaguna xalayna madaxweynaha wasiir xaqayaga waxaanu ku waynay wasiirka heer Ciirgaab ah waxa kale qayb ka tahay koobka qabashadiisu in sanadka 2020 ka aanu qabanayno koobkii gobolada sida aweyd aanu diyaar garow ugu sii sameyno naadiyadii eeda in la dhisay gobolada si aad u to gobolku u helo ciyaarto dhisan oo u ciyaara gobolkiisa waan isku dayna mar walba insha Allah inaanu joogteyno oo sanad walba la ciyaaro
runtii qodobka ujeedada koobka halkaas ka gudbaya qodobka dhigista iyo hagaajinta runtii garoonka waa mid ugu badan ee runtii la dareemayo sidii guddiga qandaraasada way bixiyeen mashruucii runtii nin reer ari gaaba oo wada garanaysan oo shirkad dhismaha ba ku guuleystay garoonka uu dhisaya garoonka waa la idin dhisaya insha Allah annaguna intii awoodeyda waanu idin dadaalinaa Cabdullaahi Xuseen Darwiish Soomaali Cable TV ciyaari gaabo